xadiidka tirmidhi warinaya uu xasaninaya wuxuu leeyahay idaa araada allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquuba fi dunya, haddii qofka alla uu khayr la doonayo mashkiladiisaba adduunka loogu horumariya, dhibtiisa adduunku ku qaataa. Haddii khayr alla uu la rabo qofka kan adduunka intuu joogo dhibtiisa oo dhan qaataa. Waidaa araada lahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbih xataa yuwaafi bihi yowma alqiyaama, kaalla sharka la doonayana dunuubtiisa dunida laguma abaalmariyo, waa loo kaydiyaa si mar qura loogu wada oofiyo booska naareeda sare uu leeyahay wuu gaadho. Waxaan leenahay markaas ibtilaaga qofka mu'minka ah ku dhaca iyo ibtilaaga qofka gaalka ah ku dhaca, ama labada mashkiladooda kala qabsataa wejiyo kala gedisan bay leeyihiin. Kow, ibtilaaga qofka mu'minkii wuxuu u yimaadaa lirifca wa tathiir, in kor loogu qaado ama in dunuubta lagaga daahir yeelo. Waxaa kaloo ibtilaagu dadka mu'miniinta ugu dhaca litamxiis, in iyaga sufuuftooda la kala sooco, kooda fiican iyo kooda xun la kala ogaado. Ma kana allahu liyadhara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min atayib. Aayaadkaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya dadka mu'miniinta ah sidan ay yihiin inaan lagaga tegaynin, ee la kala saari doono alkhabiisu watayib. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana allahu liyutlicakum cala alghayb, ghaybkana laydinma ogeysiinayo, waana laydin kala saaraya. Maxaa lagu kala saaraya? Waa aayaadkii tacqiibka u ahaa uxud, yacni ibtilaa'aadka iyo mashkilaadkaa ku kala baxaysaan. Markay mashkiladu ummaddu ay gasho ayaa la ogaanaya keeda munaafaqa ah iyo keeda iimaanku ka dhabka yahay, keeda wax kale ku lifaaqnaayeen iyo keedii khayrku un waday. Mashkiladaa dadka lagu kala ogaada. Ama haddii layska wada nimcaysan in la wada socdo dadku ma kala garto, lama kala garto. Idan haddii la rabo mujtamac in tamxiis lagu sameeyo, in la kala soco, waa laabudda min ibtilaa'aad. Yani ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo alla uu muujiyo maa fii suduurikum walayumaxisa maa fii quluubikum, waxyaabaa laabtiinna ku jira iyo quluubtiinnu si ay u caddaadaan. Walayumaxisa allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin axasiba annaasu an yutraku an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Aayaadkaasoo dhammi waxay sheegayaan koo, waxayn leenahay lirifca, thaaniyan waxayn leenahay litathiir, thaalithan waxayn leenahay ibtilaaga qofka mu'minka ku dhaca waa litamxiisi sufuufihim, si loo kala saaro sufuuftooda. Tathiiru dhunuub weyti waa xaqaaiq ku sugan. Boos saro janno qofku inuu ku galo waa waxa sugaya, bale waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaallay muxuu tilmaamayay. Ibnu Cabaas ayaa arday ardadiisi ka mid a Cataa ibn abi Rabaaxaba wuxuu ku lahaa ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna, haa buu yidhi, waa gabadha madoowe halkaa joogtay buu ku yidhi, gabadh suuxday ma qabta oo madoowe meel fadhida. Waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa suuxdimo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi gabadh yahay haddaad rabtana waa kuu ducayn inuu alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. Waxay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow waan ku sabrayaa jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa un baan qaawismaayay, ilaahay waxaad ii weydiisay in alla cawradaydaiyo asturo haddaba dadkuunina cawradeeda. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuu baryay inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. Ibnu Cabaas markuu arkay wuxuu dadka odhan jiray ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mid a, waa gabadhaa suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamayay. Idan qofku boosaroo jannaa buu gaadhsiinaya, dunuubtu ka maydhaya, siday dadku u kala khayr badan yihiin buu ugu kala bataa dhibtu. Waa kii xadiidkii saxiixeyn ku yaallay tilmaamayay. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan usoo galay isagoo aada u xumadoonayo, aada u xanuunsanaya. Markaasaan idhi buu Ibnu Mascuud
markaasaan ku yidhi, buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaqu wacqan shadiida, xoog baad u buqtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, ajal, haa, waxaan u buu xumadoonayaa laba idinka idinka midi say u xumadoodaan. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu leeyahay ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi, taa macnaheedu ilaahay rasuulkiisa waxa weeyaan in adugu laba naga mida ajarkooda leedahay, yacnii maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ajal dalika kadalik, maa min muslimin yusiibuhu ada shawka fama fawqaha ila kafara allahu biha sayi'aati waxuطat canhu dunuubu kama taxuطu shajaratu waraqaha. Waxay leenahay marka ibtilaagu macnayaal badan buu u leeyahay qofka mu'minka ah. Qofka gaalka ah isaga ibtilaagu ku dhaca muxuu yahay? Haddaynu nidhi ibtilaagu waa qadiya laabudda inay waajahaan gaal iyo muslimba, ama ha noqdo mid faqri, ama mid bukaan, ama mid colaadeed, ama ha noqdo dhanka kale mid sulto, mid xoog weyn. Wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas baa ilaahay yidhi, xoog iyo boqortooyo iyo mulki iyo waxaan in la helo waa wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Gaal iyo muslimba waa la soo marayaa, kulla numiddu, yacni ilaahay wuxuu tilmaamaya kuwan iyo kuwanba min cataa'i rabbikin wax laga siinayo. Laakiin labada qolo laba macno kala gedisan buu ku yihi. Binisba lilmu'miniina asaadiqiin markay yihiin wuxuu yahay bayn leenahay waa rifca, waa koryeelid, dembigoo laga daahir yeelayo, tamxiis sufuuftooda lagu samaynayo, tarbiya fiican oo iimaaniyo la siinayo, iyo ajarka loo kordhinayo. Markuu yahay ligayrihim ama lilmushrikiin, ibtilaagu muxuu u yahay? waxaan leenahay wuxuu u yahay cilaajan wa tawjiihan wa indaaran wa icdaaran, intaba wuu yahay iyagana. ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. Umamkii horaa ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in rusul loo soo diray ummadaha hore, ilaahay wuxuu sheegaya in lagu qabtay bilba'saa wadaraa, inay dhibaata qabsatay. Waa ummada gaaleed baa dhibaata ku dhacday, waayo ilaahay ciladuu sheegaya wuxuu leeyahy lacallahum yatadaracuun. idan waxaan leenahay waa lilcilaaj, bal nimcadu markay ka badatay inna inay fakaraan oo ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. ilaahay wuxuu leeyahy falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum. alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ila akhadnaa ahlaha bilba'saa'i wadaraa lacallahum yadaracuun. hadday tadaracaa samayn waayaan, hadday isu dhul dhigi waayaan, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddana in nimco loogu bedelo. ibtilaagii mashkiladda ahaa hadday ilaahay ugu soo noqon waayaa subxaana wa tacaala, waxaa la geliyaa ibtilaa kale oo binicma ah, in nimco loo dhiibo qofka oo iyana lagu itixaamayo, bal siduu ka yeelo. lacallahum yashkuruun oo yarjicuun. ilaahay wuxuu leeyay thuma badalnaa makaana sayi'ati alxasana xataa cafaw wa qaaluu qad massa aabaa'ana adaraa'u wasaraa faakhadnaahum bagtatan wahum laa yashcuruun. makaana sayi'a alxasana baa loogu bedela, laakiin haddii kaasina uu markaasi ka suurtoobi weydo, xaalatu listicsaal bay gaadhaan markaa. istisaal in alla uu ku sameeyo kuwan laayo. ilaahay waa kale, falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. markay alle ilaabeen subxaana wa tacaala ee ba'saag iyo daraag ay ku soo noqon waayeen, ayaa ilaahay wuxuu leeyahy fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba waan u furay baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. laakiin hadday kaana aqbali waayaan oo ay kibir ka sii qaadaan, xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baqtatan faidaa hum mublisuun baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. waxaan leenahay marka nicmada iyo niqmada, dhibta iyo dheefta, aragtida qur-aanka waa isku macne, labadubana waa imtixaan.
labadubana waa imtixaan la eegaya mowqifka aad istaagaysaa wuxuu noqonaya qofka bini aadamkaina noloshiisu markaasi waxay ka kooban tahay mawaaqiftuu istaagay markuu baraaraysnaa iyo mawaaqiftuu istaagay markii dhibtu haysatay oo laysugu geeyo ayuunbaa ah qofka iyo dhaqankiisii oo dhan ama noloshiisii oo dhan. Waxaynu leenahay marka nolosha dunidu haddaynu rabno inaynu si dhaba u fahamno dhammaanteed waxay ku salaysan tahay alibtilaa alxayaati dunyaa,